waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland si ballaaran looga xusay xuska dhalashada nabigeena Iisoo banaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, munaasabadan ballaaran waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee Soomaaliland, madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa laga soo jeediyay hadallo kala duwan oo la xiriira maanta iyo sidoo kale wanaagga nabigeena Iisoo banaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan oo kale. Waxaana munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ajmaciin walaalayaal, intan oo yar ii weyn waxaa isu keenay farxad ay ku farxayaan xabiibka dhalashadiisa, weynayn ay weynaynayaan xabiibka dhalashadiisa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay suuratu Yuunus, qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika. Nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi, amaa innii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idin maan dhaarin markaan idin dhaarinayay tuhun aan idinka idin tuhmayoon isleeyahay been bay malaha kuu sheegeena hubso. In wa innamaa walaakin waxaan idiin dhaariyey ataanii Jibriilu calayhi salaam, malaku Jibriil baa ii yimid, faakhbaranii wuxuu iiga waramay anna allaaha, in ilaahay jalla jalaaluh yubaahii bikum almalaa'ika, uu malaa'igta idinku faantamayo oo uu leeyahay bal addoommahaygii waa kuwaas eeg. rasuulkii saxalka mayray dadkiiyo sanku neefloho dhan, rasuulkaan lala simaynin dhulkiiyo waxa saaran ciidda baddiyo noolaha sabeeya, ma siisteen maxamed nuure jacaylkiisanina saaqay, rabow ku sug laabta jeelan, calayka salaatullaahi. Haddaan nuurkii dunidow ilaahay ku soo dirin, ama aanad ahow dantayada u soo bixin, dadku waa balaayo haddaan dabar ceshaa jirin, duudsiya xadgudub iyo dulmi lagama waaye haddii aan daliilkiiyo duruustaadu noo iman. Miyaa ruux duntiisiiyo cirdigiisa darajada dadku dhowrilaayo miyaa dowla garan lah? Shaqal caasad uu raaxa waa kulla caashiqin qadaamin xumay xubin maana la yaacay sidoo kale. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Soomaaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, kaas oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhalashada nabigeena Iisoo banaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoona halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo afmeeray. mithqaalo daratin maxadii qalbigaaga ku jirto siday kuu dhibin meel nebi Muxammed lagu xusayo lagu ammaanaya, sideynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansho la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin ilain ammaantii rasuulkaaga lagu hayaa? Maxaa kale meesha yaalla? Casaan binu Saabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayo waa kishi cabdisaqadiyuu sheegay, weliba fadhi kumuu amrina kacab uu istaag dee nebi Muxammed baa xasaan saaray oo yidhi istaag. Ajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda allaahi fii dhaaka aljazaa. Dee ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qofkii nebi Muxammed caayaa inuu gaal yaho cadaalta uu ku waarayo kasoo horjeedkeeda, nin baa yidhi kuwa nebiga u heesaya waa la cadaabaya, wadakii caaya haddii la cadaabo annagoo ammaanayna macdaabtana la geyn, ilaahay bay isugu geynayaa cadaabtii kii ammaanay si caay waxa maanta la xuso adduunyada korkeeda, maalin la xuso adduunyada korkeeda, maalin ka qiimo badan ma jirta anan leeahay. Waajibna way nagu tahay inaan xusno maalintii nebigeena Iisoo banaa dhashay ee khayr khalqullaahi ah, ee nebigii ummadahu ilaahay abeedu soo saaray inay ugu dambeeya ahaa ugana karaamaday sharafta badan ahaa in la xuso oo aqalladeen laga dareemo maanta
oo caruurteenu dareento caawa ilaa maanta naga dareemo oo suugadeen naga dareemo sharaf weyn bay noo tahay karaamaa noogu jirta waxaynu xusnaa maalmo bini-aadamku sameeyey baynu xusnaa maraagtay idinkuna ku salliya salli maruman ku salliya inaan xusno oo weynaynaan waqtilaahay dhibaatay maanta awlaaday garmay qiimo weyn iyo sharaf aynoo kordhisa mooyaane inaan aynu dhibaatay noomale waxa weyaynu xusnaan u baahannahay inaan caruurteenna barno maalintii nebigu dhashay siiradiisii maaratay abdisiintiisii hooyadii caasaskiisii aduu taariikhdii soonayna barno waa maalin haddaynu maalmo badan kale isu iman ka weyne maalin keliya inaan isku dhimaano taariikhdiisii xusna xariir maxamed koosaar telefishinka star hargeysa